شيرلا مجبهاي روب لو قار كم إذا دكان كوجس عدي دقمة قوف في قبل كسنة أجيال لجوسو جب جبي يدكان كاسي شركة روب لو إن كبدن لبط الضباط كسعدي دقمة داسي إسلام كاسينا لججار سنة يي تناها يهرو مرك هيركا أي حريتان كيسي وحكة سوقيب جلي إرجوي سوق شرتان مضح دقمين بلا هدقة قبل كسنة كسو كيدا مسؤولين تمام الك قبل كي دقمة عير جابو يسولدان كجودة بلا هبر يونس بري وحنا وقورين بشركة roble furay chief aaqil abdullahi farax doore shirku waa shir nabad geliyo beesha la yiraahdo abdullahi xamid reer ibraahin ayaa qabtay anaana waa laanshi magaciisana roble la yiraahda waxaan u qabannay shirka shir dhaqan weeye intaasii kadibna waxa qodobada shirka roble ka soo baxay halkaasii ka akhriyay maxamed jaama haaji ali shirkan roble magaciisa la yiraahdo wuxuu socday muddo 14 cisha muddadaas oo ay beeshu iskula qaadatay qodobo dhowr ah oo ah xoojinta nabadgelyada turxaan bixin reerka dhexdiisa sidii ay beelaha kale ugu noolaan lahayd nabadgelyo sidii loo joojin lahaa informatka ee dhuxusha laga shido ee wax looga qaban lahaa qodobadaas oo dhamaan ay beeshu isku raacday inay degmadan hesho adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadkii waxbarasho biyo saldhig boolis waxa kale oo beeshu ku heshiisay wixii ay cid ku leedahay inay ka doonato wixii iyada ku maqana inay cidii leh ay iska bixiso ay u celiso waxa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyay xubnaha isugu jiray suduwayaal madax dhaqameed boqorro iyo maayirka degmada goof ee gobolka sanaag degmada waxaa haysata dhibaatooyin aad u badan oo marka ugu horeysa ah carra guur taasoo ka timi dhuxush mudane maxamed salaam maxamud maxamed salaanyo iyo saddexdiisa goleba cabasho badan degmadan oo muddo badan magacownayd oo xaquuqdii degme ahaan ay lahaydna ay sideedii u maqantay waa soo dhaweynaynaa ardaagan ama wambaarkan ka tirsan beelweynta cabdalla xaamuud ee shirka halkan ku qabtay degmadan goof mawduuca ay soo jeediyeenna waa mawduuc buu noqday khayriya waana ku taageersannahay waa laydiin sheegay ujeeddadii shirka loo qabtay waana reerka la sheegayo ee halka laga tilmaamay waa qayb ka mid ah oo dee marka la doonayo yacni maaratay reerku inuu shir sameeyo qolo walba wax la yidhahdo warba horta idinku balidi ku soo shira waanu idin ducaynaynaa idinkana waxaanu idinka codsanaynaa ducada marka la ducaysanayo in qalbiga laysu furo in niyad walba qof walba niyad saafiya la yimaado haddii qalbigeenna iyo quluubteenna kala jeedo ilaahay waxbayna siin maayo ilaahay ummadda wuxuu ku siiyaa qalbi midaysan muwaafaqo iyo talaba ilaahay wax ku siiya annagu haddaan ahay maxkamadaha waxaanu ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo inaan horta idiin soo dhoweyno garsoor oo aanu idiin keeno magaca degmadiinna dee waxaan ahay mas-uulkii qaabisaa dhirta iyo daaqa dhibaatadaa jirta oo middelkeennuna haysata guud ahaan degmada ceelgabaasna diyaar baa loo yahay heer dowladdu u tahay in wax ka qabato maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag naaleeye sheikh axmed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay yaad ba umahadsantihiin wixii gaadheenna waa idinla qaadannay waxaanu leenahay aan rumayno oo insha allaahu ha noqdo mid miray dhala in badanna waynu ka wada hadalnay waana suuroobi weyday arrintaasi arrintaa haddaan wax laga qaban oo aan la joojin khayrku waa yaranaya waa la helaya wixii dowladda ku xidhan laakiin in masaabiirta gudaha laga saaro ilaahay dadkan beerkooda burcadaha isu mariyo ilaahay ha isu ka soo jeediyo ceergaabada iyo dadkan halkan degan waa qoys yaa dad aada u yar baynu nahay oo qoysa roobkana allah inoo shiba allahna ha ka dhigo shirkii rooble gabagabadiina waxaa shirkani soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beelaha habar yuunis bari suldaan rashiid cali ducaale nabadgelyada uu fadhiyey danta beesha uu fadhiyey danta deegaanka uu fadhiyey maantana ina ku casumay halkan in laysugu yimaadona sababta lahaa si gaaraan ugu mahadnaqaya waana u ducaynayaa ilaahay idinka shasaaya mariyo wanaagaa samaysan cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo